kigada diyaaradu ka hadana ciigaale magaalada Hargeysa waa si balaadhan ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ana musharax madaxweyne xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo soo gutay waajibaadka xashka waana soo dhaweeyay mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga mucaaradka wadani isagoo gudoomiyuhu midmid u qacan qaaday xubnihii kala duwanaa ee soo dhaweeyay ugu horrintiina waxa halkaasii la soo dhaweeyay ka jeediyay madaxa warfaafinta ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdisalaam Maxamuud Jucaale Ilkacase waxaanu yiri halka waxaan ku soo dhaweeyay ina musharaxa madaxweynaha isla markaana gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo ka soo noqday xajkii cibaadadiina soo gutay mudane musharax mudane gudoomiye ku soo dhawow waxaan filayaa kulli hadal badan ma yaalo gudoomiyaha toos baan ugu gudbinaynaa dhankiisa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ana musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa ka hadlay guddo howladii uu xisbigaasi hore u soo saaray oo la hakiyay iyo doorashooyinka Soomaaliland ku soo socday isagoo beesha caalamka ugu baaqay inay u soo diraan doorashadaasi goob joogayaal caalamiya waxaan jecelahay inaan ilaahay u mahadnaqo mar labaad uguna mahadnaqo in diiwaangelintii sidaa ka warqabteen ay nabadi noogu dhammaatay kaadhqaadashadiina ay ugu dambeysay sool iyo sanaag ay nabadi noogu dhammaatay ilaahay baa mahadnaq leh waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas dhammaantood waxaa la yidhi nin inama badan lahaaba dhintay dabeetana aas wanaagsan baa u dhacay dabeedna nin kamid a yii odaygii aas wanaagsan baa u dhacay dabeedna wuxuu yii haddii ahaan ku raaco waxaan leeyahay guushaa Soomaaliland soo hoyatay hadday diiwaangelinta iyo hadday kaal qaadasho tahay waxay dhammaystirmaysaa haddayna helo doorasho wanaagsan wixii ka dhacay Kiinya waan la soconaa waxaan u baahanay doorasho xor oo xalaal ah oon la farafaraynin markaasay guusha Soomaaliland dhammaystirmaysaa waxaan ugu mahadnaqaynaa beesha caalamka gacanta ay ka geysatay doorashooyinkii hore Soomaaliland gacanta ay ka geysatay weynayd diiwaangelinta gacantii koobnayd ay ka geysatay kaadh qaadashada waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay si dhow ula socoto arrimaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa in la keeno goob joogayaal caalami ah haddii ilaahay ka dhigo intaa waxaa ii raaca waxaan jecelay inaan hambalyeeyo dadkii nabadda xidhay eelef weyn mashaqadii ka dhacday degmadaas hadday yihiin dadkii dadku dhex maray oo hawsha fududeeyey iyo odayaashii u gurmaday hadday salaadiin yihiin iyo hadday guurti yihiin iyo hadday dhaqan yihiin intii ka qayb qaadatay in la soo afjaro colaadda oo nabadda la soo celiyana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa waxaa ilaahay ka barayaa in arrimaheennu waana soo ducaynay in Soomaaliland ay arrimaheedu si wanaagsan noogu wada socdaan haddii ilaahay ka dhigo runtii xisbi wuxuu soo saaray isagoo ugu talagalay inuu ka qayb qaato ama qayb ay ka noqoto gudiyo howleedyo hase yeeshee waxaa ka soo gudiyadaa ka muuqday in qabyo ku jirtay xisbigu sida qalabka warbaahinta kale socoteen ee uu soo saxeexay gudoomiyaha xisbigu mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde gudiyada waa la hakiyey go'aanka xisbiga rasmigiina waa kaas oo gudiyada waa la hakiyey laakiin marka la qabyo tiro go'aan dambe ayuu xisbigu ka soo saarayaa iyaga iyo gudiyo kale fara badanba oo loogu talagalay inay kaga qayb qaato ku dambeyntiina gudoomiye wax laga weydiiyey iscasilaadii xisbigaasi iska casilay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble wuxuu kaga jawaabay Siciid runtii dee waa odaya oo Soomaaliland ay wada garanayso su-aashiisa odayaashiisii baa ka jawaabay kambeynka doorashooyin kadib Siciid runtii dee waa odaya oo Soomaaliland ay wada garanayso su-aashiisa odayaashiisii baa ka jawaabay gudoomiyaha gudoomiye Ciiro wuxuu booqasho ku sii maray bukaano kala duwan oo ku jira cusbitaalka Hargeysa International iyo dhakhtarka weyn ee caasimadda kuwaas oo qaarkood ka mid yihiin taageerayaasha xisbiga wadani isagoo gudoomiyuhu duceeyay bukaanada kala duwan waxaan soo booqanay cusbitaalka caalamiga ah ee Hargeysa iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa
waxaan kala soo booqanay guryaha ku soo booqanay dad kale oo xisbiga taageersan oo iyaguna xanuunsanayay dhammaan dadkan soo booqanay cusbitaalada ku jira iyo dadkan guryaha ku soo booqanayba waxaan ilaahay uga baryaynaa iyo dadka kale xanuunsanayaba dhammaantood ee somaliland joogaba ilaahay caafimaad siiyo waxaanu fannimi xajkii insha allahu waxaan ugu ducaynaynaa dhammaan dadka xanuunsanaya meeshay doonaan baha joogaane dalka ku sugan ilaahay caafimaad siiyo kuwaan soo booqanayna gaar baan ugu sii ducaynaynaa ismaan axmed ismaan star tv hargeysa